بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هاستر فيكتوريا سنتر خايا شمال جوتين. وانا ما ان نغلا هادلو لبا ارين مهم اه او ان اسهب لي سببته دي يا دوني انا تصف علي دغيستين وانا ليا شيرك سدحات وحما ما عم كبتي او اد او صوبتي فيسبوك واحنا لو خبيارك iyo khanna la dhaw khanna daarada dadka ku wada dhacday markuu farmaajin waxa ka soo hadlay waxa weeyaan tan ugu horeeyso inama la yiri meesha soo galay qabyaalada ku arniyo waa ninka timaamay horso daari aan soo wasloognahay qabiil kaliya ma ahay waa jahil arabnu waa nugnahay waa cirsaay wuxuu yahay male laakiin rag kale ah ku jiro meesha diblomaasiya oo si qabyaalad ku arniyo waxaan aad uga sii xumaadoon akhrinay jamaad waxay soo gelisay sawir ra-iisul wasaaraha daar cansu waxay tiri labadaanan jeclahay mid waxaan ku jeclahay waa ra-iisul wasaaraha waxaan ku jeclahay waa madaxdii dalka mid waxaan ku jeclahay waa dariskay waa been mid waxay ku jeceshahay xasan qeyre waa mursale marka jamaad way iska cado waxa waa inan yar oo rabta inay soo shac baxdo soo canbaxdo waa ka xumeeda waxaan videogan soo duubaya waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada jiilka saddexaad waxaan rabaa inaan u jawaabo baarlamaanka cusub ee la sameeyey ee kasii daranba kuwii hore maanta la yimid motion uu leeyahay waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan weydino itifaaqiyada berbera muxuu ka qabaa waan qoslay marka arkay dee taa waxay ka dhigan tahay walaalayaal waan socon weynay aan oradno وسعوا هنا أن أردنا محال عيني أنت رئيس الوزراء موش اللي ويدين لها ده كده بربرا اتفاقية ده محو كقبا بربرا والسومالي الآن حرب جارتين نبات هرمر وحول بو ودكو الحرب يوليهين ويحروبين بونتران إيادنا هرمر كي كشقيسا ويحروبين ده كده ده حرب يوليهين هرمر إيه اتفاقية لنقل لأ ودكو الغو هرمرنا شغا عبورا يلوان لسمو ويدين oo ma aysan oran dadkan muqdisho joogay u jeeda airborka geli karnay xalana geli karin ee ciidamo militari degan yihiina diyaaradama habeenay daraar ka soo degayaan ayay oran kari waayeen madaxweynaha waxaan weydiinaynaa itifaaqiyadii xasan sheekh maxamuud saxiixay oo nin isirkiisa soomaali yahay meeshaa kama shaqayn karo xalani mana geli karo maxaad ka leedahay maxaad ka qabanaysaa lama oranta taa lagama hadli lagama hadlin xeebaha la wada degay ee safaaradaha degay lagama hadlin lagama hadlin dekedda turkiga heesta iyo airborka turkiga heesta ee marka anigu waa la yaabanahay dadkan ma dallaal bay doonayaan warbal dadka ku fikiraya ka hadlayo berbera waxaa la yidhi carabka carabka dalsaan dhowmaan cirka ma ku leefi kara waa maya somalilan iyo soomaaliya waxay kala taagan yihiin samada iyo dhulkana maaha dhulka hoostiis adinka waa aasmateen waa dhimateen ma rabo somalilan samaday maraysaa alxamdulilah allahu kordhi adinkuna waxaa maraysay dhulka hoostiisa qabuuro maalin buwani la dilaya waa dhimanaysa marka waxaan nii sheegayaa oo aan ku soo celcelinayaa inamada yaryaray soo hadlay qabyaaladii ka soo hadlay kii daarood dhahay daarood uu soo jeestay daarood waa dagaalamaya hawihi waa la tirtiraya kaas horta waxaan leeyahay xaar weyne xaarka buuxe oo galmudug ayaad isku daydo oo mar kalaaba hablaha laga kufsan lahaa ilaaha ku badbaadiyay marka waxaan leeyahay dagaal inan kuma dhasho midda kale waa la garanayaa ninka hadlaya iyo wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu yahay waxaan marka maanta odhanayaa waan ka xumahay aad bana u xumahay waxaan dhegaystaa zakariya oo hadal fiican oo hadal macaan laakiin waxaa u qarsan qabyaalad baa u qarsan zakariya la talinayaa adeer kolley haamaan fircoonaa tahay waa madax xiirantahe doofaarma daayre adeer zakariya qabyaaladdu iska da ha ku gamban wanaag iyo amison iyo kan iyo maxaa loola hadlaya ciidamada iyo kan iyo iyo markii buntaan laga hadlayana ha karkarin zakariya waa nin wanaagsan laakiin waa nin qabiili wanaagsan oo qabiilka ku dheegaya aad oo waa nin leylka soo waa derbi daarood derbigii waa la jibiyey daarood beri horaa la jibiyey hadda waxaa loo baahan yahay keliya inuu tuugtamo edab yeesho iska dhaafo munaafiqnimada balxuunnimada uu ka shaqeeyo waddanka maantu hawiyi dadka uu ogol yahay in yar oo al-shabaab ee maanay dadku way ogol yihiin
إيه رو التجارة والدولة دي مدي إسمان دكتور بدر كده ويقولي وحي أبنا عم بحر فرماج وحي هاي هوية ما أنت عمرها هوية شو أد بين أصل هوية الدولة أدون كلام بيكبر عم بحر لكن واحد صوب هاي هذا واحد صوب هاي أفر خوب لا صوب ما أنتو مرسلة صوكة مرسلة وعلى جرانية بريج دجال هذا إنجليزي وكويت بلوبيو مصبار بعمل حلو بكمل لكن هوية هو قرنية ملعون نمريس مركب مرسلة هدو هوية بسد يعني ودب كفيد ديس إيه دب كفيد ديس كل جود دايني له أربار كدي الجحرة مرسلة لبي لبعت كم بدنا مركب هوية ولا ليال كما تشتان له ليا خليل وحمد ترين خليل وحمد ترين مره ما أنتو تريروين مديبان هوية ودن دارو ودن إساخ ودن هداس كدرتي من كير خلو لغم هليو إلا دكا مساكين تلد دولبير ربرا باعا رير حمر كعاد على بنادر لها إري تانوان صحيا بنادر وحا لير حمر رير حمر وحو لير عد إمدو محالا عاي مورش بندبو جاجي خلو الباكو جرت كوا سويا رير حمر كا هذا كانوا كسو لابتي لكن كمسو لابنين عندو حمر وحا اسكالي أبقال أبقال ملو أبقال وحمر دي صدحي طبعا كدقموين دافيرسي أبقى لو حكده جا يأكشي إيه بنانه ذو كده جا شغفكم الله ينتظرن حال نبي لمن إنه جورك يجرب ما جورك بستي واجي اسمع حمر بليه وزير ذي واحد عين ما هني نورك وحاس كله حمر وحلا ده تبلت رجال جزورك حمر وين جزور ذا شنجاني حمر ججب يو عبد عزيز شبس يو حلا ده بوندر أنت سا إيه حمر أنت أنا ولا أوجي غير حمر عس كله غير حمر نعدي مذولية غير برا وويليو تونيا تونيدا ويلز خرب بدنا ويلزو لكن انت كله وحمر ديه انت كله وحمر ديه عص بيو يوحس يكينج انت كله ولي بالباب كي ود سيا في الدوت كسو قال كبير لوها النوري لو مرنجي مغرب كي لبيت وسع بوم بالي يرجي من كان كبحن ولا حرج اللي بدا لو سار يجري تاريخ ذو القرن تام حال عاد ده وحي اوغاين حدي رير بادي مغال سو قاليا dad bay ku fasanayaan wax maanta dhacay oo kale waa odayaasho ma qaldanay raadsiis ma ahayn ee dadkii shaqo abuurayeen wax siinayeen way u libiseen kabay u geliyeen aroos ay bareen iyo sida dameeraha isku fuulay oo caweys dheeleen marka waxaan leeyahay waa maadsantiin waxaan soo hadlay maanta arrintaa dekedda dadkii lagu cayaarmaa mooshin waa laga baxaa waxa keentay mooshin dalal lagu raadinayo Puntland iyo berbera lagu raadsanayo sheekada way dhamaatay qof samada joogo waxa la yiri min لكن هناك كادينا فضلنا مركو حان الله هاي سومالي لا ما انتو ارك السمد دي سارد سمد دي سارد on the sky وديح على نور ايو نبط ايو حول بلنس اذين كنا ما انتو لولك ما تشوكتين لولك وستي سبك تشوكتين وحان كانوا ربعينا نقوش ايقون نكا الرئيس الوزارة شاحترولي واجار الانتانو ليدو تقيا حيرانك خوحتيك حمر كيا لو تقيا صندوق يروح كوري ديا wuxuu leeyahay abaar aan ka hadlayaa dhalinyarada uga hadlayaa wuxuu u soo dhigtay xataa shaxaab inuu dhalinyarada leeyahay ugu tago dhowa hal dollar soo aruuriyay astra victoria sabra ka gaajinay wal mahbuub bartay mashruuc NGO bartay wali wax ma uu qaban wali siyaasad policy lama iman policy union lama iman dad wax u sheegay male maalin walba jaaka cusub oo kulli bisana isku bedela iltonic on fire prete wali libsan kara jaaka laga shan kara okiyala laga shan kara perso wal harakeen kara laakiin wax kale oo hayo male dal magaalo ma waa nin xiraq xooti ka shaqeynay waxana waaye media education qaba af Netherlands ku hadlay af Norwegian ku hadlay af English ka siyaasad ma nin aan hadal garanayna shaqeyn karo afki hooyo ku hadlayo wadanka wuxuu u baahan yahay horumar farmaajir wuxuu u egyahay runtii nin yaabaro meel wax ka qabta lahayd oo fajacsan waxa weeye afartiisa sano oo waa tartiib uu dhameysto islaantii kula raaxaysto villa Soomaali oo safar badan geeyo oo dahab dibay uga soo galo oo hadiyo badan la siiyo afar sano markii uu dhamaatay asna iska tagayay sidii kuu hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Turkiga Astra Victoria Sembra qayaasha balanteeda video kale waxa weey 18 ka meen waxaan soo hambalyeenayaa Shamis maamada qaqayaasha dhalashadeeda waay Ilaahay cimri dheer ha siiyo soo 18 ka meen sarkeena waa ii jeedin qaqaan uu joogaa buugeegii ku naqanayaa Astra Victoria Sembra qayaasha ma salaam.